مركي أن قيميي نوحركي كسو بحاي كولنكي تلاودا قاها أن ويري مرح الحزبير قرنكا يشر قدون كلابدا قولا مركي أن دقستي تلدي أي سوى تشريين أقلبية دا مرح الحزبير قرنكا يشر قدون كلابدا أقل إفرت كفي قيي إني لغبا مرمان تاهي إلا هكيوم بدب بالآتي وانقريت عود بحياشا برادو جاح سلو شوشيو كرمتك أبارها markii aan arkay xilka iyo mas'uuliyadda gaarka ah ee hoggaamiyahan iga saaran aafada ummada ku habsatay in loo baahan yahay in soo looga sabato bixiyo in cududda cuudka iyo caqliga qaranka lagu jeediyo gurmadka abaaraha markii aan isku qalciyay in hakinta gaaban ee abaaraha dartood lagu sameeyo diiwaangelinta codbixiyaasha aanay dib u dhigis ku samaynaynin xilligii doorashada iyadoo ay iga go'an tahay in aan dalkan ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah xilligii loo qoondeeyey ee 27-ka bisha March 2017-ka markii aan garwaaqsaday inay tahay waajib isla markaana ay arag tahay xilligan in la isku wado hirgelinta labadan mashruuc ee waaweyn laabilaabawla markii aan yaqiisaday in diiwaangelinta codbixiyayaasha hakad yar oo ku imanaya aan looga cabsi qabin inuu ku keeno fashil waxaan go'aamiyey ilaa kiyo muddo kooban oo bil ah diiwaangelinta codbixiyayaasha bisha April 2016 in dhammaan shacbi iyo dowladba loo galo gurmad ahaan degaamada ay abaaruhu aafeeyeen maskaxda muruqa iyo maalkeenna koobanna meel loo wada jeediyo marxaladda tan si aynu uga sabato baxno masiibada abaarta alleheen weyn aynoo gargaara ah waxaa inala gudboon ummad ahaan inaynu isu naxariisanno iskaalmayno iscafino isu caroorsamaano madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed silaanya ayaa shacabka uu hoggaaminaya waxa uu dareensiiyey inaynu nahay hal dal hal dad iyo hal dareen waxaan idin leeyahay dadka iyagow waxaanu nahay hal dal hal dad iyo hal dareen anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo guddidii qaran ee aan u xilsaaray gurmadka abaaraha sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada ururada waddaniga ah hay-adaha samafalka caalamiga ah iyo dhammaan muwaadiniinta sida hagarla'aanta ah uga qayb qaatay qaaraan ururinta loo sameeyey abaaraha waxaan dhammaantood bulshada kala duwan leedahay ilaahay samafalkiina haydinku biiriyo miisanka xasanaadka mar labaad waxaan ugu baqayaa shacbi weynaha jamhuuriyadda somaliland inay si isku tashi ah iyo nafurisnimo leh uga qayb qaataan kaalmada iyo gurmadka loo geysanayo walaalahooda abaaruhu waxyeeleeya mudane axmed maxamed silaanya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa waxa uu caddeeyey si loo suurtageliyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonta xilligii loogu talagalay isla markaana loo helo waqti ku fiican oo ku filan in guddida doorashooyinka qaranku ay howlaha u hadhay ee qabyada ay ku dhammaystiraan waxa uu gudbiyey golaha wakiilada soomaaliland soo jeedin in wax ka beddel lagu sameeyo qodobka 7-aad farqadiisa 2-aad oo u dhigan sidan waxaan u gudbiyey golaha wakiilada soo jeedin in wax ka beddel lagu sameeyo qodobka 7-aad farqadiisa 2-aad oo u dhigan sidan komishanka waxaa xil ka saaran yahay kaydinta xafidaadda iyo soo saarista liiska kama dambaysta ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha 6 bilood ka hor maalinta doorasho kasta iyo qodobka 26-aad faqradiisa 2-aad liiska diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaa soo saaraya komishanka doorashooyinka qaranka 6 bilood ka hor xilliga doorashada xeerka wax ka beddelka iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 37-2007 ee dib loo habeeyey 2014-kii nuxurka wax ka beddelka cusub wuxuu noqonayaa in qodobadan oo dhigaya in 6 bilood ka hor lagu dhammeeyo diiwaangelinta laguna soo saaro liiska codbixiyaasha lagu beddelo 6 bilood gudahood in lagu dhammaystiro laguna soo saaro liiska codbixiyaasha
madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu shacabkiisa u cadeeyey inuu u xusul duuban yahay in dalkan ay ka qabsanto doorasho xor iyo xalaal ah waqtigii loo qoondeeyey. waxaanu tilmaamay inuu yahay madaxweyne shacabkiisa wax badan u qabtay oo shacabku ay soo doorteen isla markaana u daacadaan. tani wax ay markhaati maddoon u tahay inaan ka soo horjeedo sabab kasta oo keeni karta dib u dhac ku yimaada doorashooyinka muddaysan. cidda toosan inay tab iyo xaalad ka dayayo tawsta iyo tabaaraha qaylanaanta abaaraha waxaan caddaynayaa inaan u xusul duubanahay in doorashadu ku qabsato xilligeedii. waxaan leeyahay bisha hortiina ayay iman doontaa ayaanla idinku adimin idinkoo hadal tiro iyo toogtoog gidaarada la taagan. waxaanay madaxweyne ay dadkiisu doorteen oo daacad u ah ka shaqaynta danahooda guud. waxaan ahay siyaasi 4 sano in ka badan ummaddiisa usoo adeegayey utulla-aan. sidaas darteed haddii uu kursi jecelahayo ama aan doonayo inaan halkan iska sii fadhiyo muciin kama dhigeen marba muddo kordhin ee musharax baan noqon lahaa oo waan tartami lahaa. bayn waxaan bulshada caalamka iyo dhammaan hay-adaha samafalka caalamiga aan ugu baaqayaa inay kaalmo iyo gurmad bani aadminimo la soo gaadhaan dadka ku tabaalaysan ee degaamada ay abaaruhu aafeeyeen, dadkaas oo tiradoodu ku dhowdahay 200,000 oo qoys. ilaahay tubta toosan ha inagu hanuuniyo. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo, cirkana madal khayr qaba inaga siiyo.